السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دوان إذن سلامي ميل والبا أو دنيا دافيد آد كتشوكتان وولاشن فاطمة أو إذن له ساكا إي موقال كالو عصب إن شاء الله هدو إله يدمو ساكا وحان نعوذ هدو إله يقدرو إن قصة كصافصا حوق لذا أما لا حول ولا قوة إلا بالله إيرنا هان تسيد أي أسر ريسو هدي آن أغانو أما آن مارك تقول لقنين إله سبحانه وتعالى ونلاشيان إن بدن كبدري دونو كنا بدلها يا هدي عن كنا قنواية هدو إلهي إدمو لا حول ولا قوة توح سهلا ماهن قفكم كل سنتو رنهان دو دريمي كرا وحيابها نلوش سيسك بدلها وحي أعضي أصحابي قبر أيا كشير كيسو يتروحان هاي حاس وليوحان هاي حاس كاللوات أو يعني ننك أو حاس هرقبة أيا أنيق إقور سدي لبداد وحي تري وحان دلي الممدو عنق مدو أيان دلي أيي تري ilmah horada wixii ahaa ilmo xooga maariir iyo cadcad ah isto keyga laakiin wuxuu ahaa cunug madow marka aan dhalay dabadeed wixii tiri waxa leegu dhawaa leegu dhagahadlo waxa leeyirin cunugaan ma dhalin ninkaani ma dhalin asagii waxa wuxuu dhay ilmahayga way qurxoon yihiin cadcad yihiin way cunuhu ugu madow yahay ilma yaani shaki iyo tashwiish ayaa leegeliyay ayay tiri runahaanti waa wax aad u xun waana qadaf runahaanti anaga qadaf ee Soomaalidu ku dhaqantana een hadii laga xukumin laha maarad dad dhaaha hadii la dhigo qof walba oo qadaf gashay ha laga xukumiyo dad badan ayaa laga maaragta soo bixi laha afraad ka qadafan galna man isoogin wixii tir gabadhi waa la daba dhigtay waxa la yiri ilmahan ninka ma uusan dhalin ilma cadcad ayuu dhalay ilmiisan u yaalaan maxaa waa ilmahan madow ilma madow ilmaha ilaahay baa sameeyay kalarkana maaragta anaga Soomaaliya u nah kalar madow iyo cadaan isku ahe dee wixii tiri waxaa leega daba dhigtay in lay dhaho waa maxay ilmahan madow waan kurbooday ayay tiri aad ayaan u kurbooday dabadeed wixii tiri waxaan akhriyay oo aan laasimay la hawla wala quwwata illa billah macnaheeduna uu yahay la hawla xeelad malihi wala quwwata quwwat iyo awoodna malihi illa billah adiga mooyi allutaada maahay tu kale ama aan ku keens ama waxa saga cel ilaahu milhi waay la hawla wala quwwata illa billah ayaan wax tir laasimay oo aan runahaanti aad u laasimay waxa dhacday in anigu akhrinaya aan yeeshay uur labaad ilaah subhanahu wa ta'ala aan kabri ilaahayow ilma aad u qurux badan ilaahayow isi ilaahayow bil aadanka hayi jabin ilaahayow waxaan maaragtay laygu qadfay ama laygu sheegayo weligay waxaan sameeyaa maahan ilmaha ilaahayow adiga abuur anigu ma abuurin ilaahayow maaragtay ilma aad u qurux badan igu maneyso cunugan ruuxad wuxuu tiri qurux badan laakiin wuu madow yahay oo ilmaha uu ka madow yahay ayay tiri ilmaha marka sawiradooda ayaa laygu wareersho oo lay soo dirayaa oo ii keenaya bal ilmahan si u yaalaan fiiri bal cunugan sid u yaala fiiri hagee wax ka qaldan yihiin waan yajab waan arin aad u xun marka qofkii nolosha kaala dhexeysa weliba uu asaga uu kaa shakiyo labadiin hadaa isu kalsoon tihiin maaragta dad kale oo wax sheega waxna kaama bedelayaan waxna kuguma siyaadinayaan balse asaga markii sheekadu imaato waan yajabkii kugu xumaran ahaantii ilaahay wuxuu qadaray ayay tiri cunugii aan uurka ku siday inuu noqdo cunug aad u maleysa carab sanka saas u saaran yahay yacni ilmaha lii soo diri jiray reebay tiri yacni qurux ku reebay ayuu noqday tiri kadib ilmihii aan dhalay oo dhan waxay noqdeen ilmo noocaas ah oo la yiraahdo ilmahan macarab ah carab miya adinka soomaali ma tihiin la dhaho cunugii hore ilmaha uu ka madow yahay laakiin quruxda uu qurxoon yahay ayaga oo kale iyuu qurux badan yahay yacni qof waxaa jira isagoo madow aad u qurux badan haddana oo ilaahay sameeyiskiisa ma aragtay dee asaga waxa waa wuxuu ilaahay sameeyo iyo wuxuu doonuu sameynayaa ma fahanteen waa la yaaba ayay tiri waxaa la gaaray heer dadkii idhihi jiray ilmahan ma aysan dhalin ninkan ma aysan dhalin iyo ilmaantii ka keentay iyo ninka ilmo noocaasuu dhali jiray dadkii idhihi jiray inay ii soo daawasho tagaan ilmahayga u yimaadaan eesaan timaha ugu salsalaahaan yacni ilmahaas quruxda waxaa u maleysaa timaha insaa loogu gembiyey haddaad aragtan dadka maaragtay carab carabta ahoo yacni dad saatan ugu gamsiin soo ma jiraan oo tu halkas ku joogaan camal bay ilmihii noqdeen yaa wallaahi wixii tiri yacni uma aanan lahayn xataa fir tima dad noocaas amase socadcad ama wixii tiri
timaha noocaas ugu gambisan yihiin. Waxaan ku helay ee tiri faa'iidadaas iyo maarat maasha Allah la xawla walaa quwat illaa billah. La xawla walaa quwat illaa billah wax sahlan maahan aan laasiban hadduu ilaahay idmo. Qiso kale oo aheyd waxaan dareemay faqri iyo waxyaabo aad u tiro badan run ahaantii saliga nabiga akhri jiray gabar ayaa tiri yacni markaan faqrigaa dareemay waxaan kolon ku lamaani jiran ku akhri jiray laa xawla walaa quwata illaa billah. Weliba wixii tiri saliga nabiga waa la akhri jiray laakiin markaan cariiri dareemo ama wax aan dareemo ama qalbigay wax kusoo dhacaan laa xawla walaa quwata illaa billah ayaan dhihi jiray. Kadib ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray in hamigii iyo murugtii iyo wax alle horta wixii ee sunkor layga qaaday. Kadibna ilaah subxaana watacaala wuxuu tiri ninkayga oo shaqo la-aan ay hayso ilaah shaqo intuu ii siiyey waqti yar kadib aan weyna lacag meel aan kala dhigno. Adiyada sida dhan waa imtixaan, adiyada sida dhanba waa imtixaan. Maalinta wax lagu siiyana waad imtixaananto, xoolahaas ayaad ku imtixaanan tahay inaad bixi weyso meeshii la rabay iyo sida aad ku bixi wey intaba sabab maaragtay ay kugu noqonayo adduunka dhibkiisa. Maalinta weysana murug iyo stress iyo hageen wax ka keena intaan ka hela ayaa ku jiraysaa. Marka mar walba haddaan laasimanno adkaarta iyo maaragtay ilaahay waxyaabaha uu noo soo dejiyo oo wanaagsan waan ku faa'iideynaa insha allah hadduu ilaahay idmo. Asxaabay marka aan ka faa'iideysanno laa xawla walaa quwata illaa billaah iyo saliga nabigaba. Saliga nabiga waa aragtay run ahaantii aada u dhegaysta qisooyinka iyo waxyaabaha laga hadlayo oo dhan fadliga saliga nabiga uu xambaarsan yahay iyo dadka ku qaboobay oo faqri ilaahay uga qaaday oo ilaahay owlaad iyagu hes owlaad siiyey maaragtay uu saqiray. Wax walba haddaad laasimato oo aada la-da waad ku helaysaa, ma fahanteen? Marka walaalayaal aan ka faa'iideysanno hadduu ilaahay idmo, inta badanna aan iska dhaafno maaragtay inaanan yaqiinsanayn saliga nabiga iyo adkaaraha maalin kasta la sheegaayo. Saasaa la yiri iyo waa la akhristaaha la yiri iyo qofaa waxaa la yiri intaasoo boqol akhrisatay iyo qofaa ku liibaantay waxaas ka dhaaf. Adigu akhriso, afkaaga ku akhriso wax alla waxaad u baahan tahayna ilaah subxaana watacaala adigoo ku qalso inuu ku siinaayo akhriso. Shayga la dhaho tijaabo, tijaabada horta shaygan tijaabi haddaa istiraahdo waxba ma ka faa'iideysid. Haddaa istraatijaabi wax aa ka faa'iideysa malahan. Hadda ka horaa masaajidka nabiga sal alla slam nin oo madiine ku yaala maka ku yaala masaajidka maka ku yaala xaramka ayaa nin ka akhriyey muxaadaro oo habeenu wuxuu sheegay dadka faqriga qaba ducooyinkast inay akhristaan iyo inay akhristaan saliga nabiga waxyaabaa noocaas ayuu sheegay. Nin aada faqri u hayaa jiray markaasuu yiri bal horta waa inaan baroobeeyaa waxaa ninka uu sheegaayo. Dhowr bilood ayuu waday somaalin joojin waxba iskamaysan bedelin. Maalintan muxaadaro kale ayuu ninkii uu dadka isu waco wuxuu dhahay yacni shiiqii ninkii yaa kusoo qayb galay wuxuu dhahay shiiqow saasaa adka hor nagu dhahday ilaa xilligiina waan akhrinaayey wax isbedelana ma aanan helin. Wuxuu dhahay tijaabi miyaas lahayd haa tijaabi aan siriyo u dhahay wax tijaabi waxba laguma helo yaqiin dhab la imaawo ayaa la yidhi saaxiib. Maratay ilaahay kuwaa bedelo wax yaqiin dhab ala imaawo ma fahanteen? Marka shayga marka yaqiin dhab ula imaato ood ilaah subxaana watacaala ku yaqiinsan aad maaragtay ilaahay ku barido waa helaysaa wax walbana. Maaragtay haddii yaqiin iyo rabitaan sax uusa imaanin meesha ma helaysid. Yaa nin baa hadda koor wuxuu u yimidaa la dhahay wiil yar ah nin weynu taajir ayagu imaaday wuxuu ku dhahay niyaho waxaan rabaa sidaa taajir u tahayna taajir u noqdo bal waxa aad taajir ku noqoto iyo sida aad taajirnimada u bilowday iiga sheekee ayuu dhahay. Markaasuu yidhi nakeen badda ayuu u waday ninka wuxuu isleeyahay ninkan wuxuu badda kaala doonaa waraani badda hayla aadi niyo waxaan kaa rabay inaa iiga sheegto saa taajir ku noqotee haye nakeen u dhahay waan kuu sheegaa alla idmee. Badduu la tegey badda ayuu gelshay biyaha ayuu ku tiimbisiiyey mar kale ayuu ku celshay saddex iyo afar markuu biyaha ku celshay oo ninkii laga yaaba inuusan dabaalba garanaynin uu hafay oo maaragtay intuu ku celshuu ku haayay biyaha dhexdeeda markuu nafta u yaaba banaanka soo dhigay maxaa dareentay ayuu yiri waxaan dareemay uu naftina iga dhaceyso maanta taajir marta inaan noqoto dha marka surihaa waan rabaa inaan noqdo. Markaan biyaha dhexdooda ku gelshay uu dhahay oksijiinka iyo hawada saa u rabtay markaa u rabooto xoolaha ayaa taajir noqonaysaa ayuu yiri inta ka horeys ma noqonaysid.
marka wax walba yani dib waxay leeyihiin wada loo maro haddaa u dhibtoonin ood u rafaadin horta ma gaaraysid mana arkaysid marka yaqiintu in ilaah subxaanahu watacaala lagu kalsoonaado inuu sheegan ku sii karo ama uu maarata uu kuu diidi karo inaa yaqiinta haystaa rabaa laakiin iska tijaabi waxaan tijaabi tijaabi waxba laguma helo walaalayagaan jecel waxaan idil marka meel walba joogtaan ilaah subxaanahu watacaala hana xifdiya dhammaanteenna xaqana hanagu dilo ilaahayna towxiidka maalinta uu teenna imaato towxiidka afka hanoo saaro ma fahamteen ducada aamiin dhaha insha allah aduu ilaah idmo meel kajirtan waxaan idin leeyahy subaxnimo wanaagsan kuwa igu cusub waxaan leeyahy soo dhowaada oo asxaabteeda kasoo mid noqda oo commentiga iyo share iyo subscribe waa xaggiina kuwii la joogi jira waxaana lifta igu dadaala insha allah haduu ilaahay idmo meesha aan raba halay gaasi haduu ilaahay idmo asxaabteedaan jeclahay subaxnimo wanaagsan aan ka faa'iidaysanna insha allah haduu ilaahay idmo laa xawla walaa quwata ilaa billah iyo saliga nabiga allahuma salli calaa muxamed wacalaa aali muxamed kama salayta calaa ibraahim wacalaa aali ibraahim innaka xamiidun majiid aan ka faa'iidaysanno biidni illah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu